السلام عليكم داوديال kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah midowga musharaxiinta oo ku dhawaaqay shir degdeg ah oo lagaga tashanaya xaaladda dalka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho sheegayna in ay magacaabeen guddi amni oo ka shaqeyn doona sidii loo sugi lahaa amniga shirkaasi oo ay ilaalinayaan ciidanka badbaado qaran iyo wararka soo baxaya oo sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan qayb ka ahayn shirka ay mucaaradku ka qaban qaabinayaan Muqdisho haddaba muxuu suluugsan yahay wararka Garaad TV ee aad ku daawan doontaan madaxweyne farmaajo oo dalbaday in la heshiisiyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday in la furay ururada siyaasadda iyo gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo wadani oo si cad u qaadacay hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo xilka qaadis lagu sameeyay kadib musuqmaasuq baahsan oo lagu eedeeyay iyo dawladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyad ku dagaalamay duleedka magaalada Gurceel qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhameystiran soo noqdo haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhameystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka ma ogtahay muwaadiniin kumanaan kamid ah dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saameysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanayo oo u gurmo dadkaaga waayo maanta ay garab istaag kaaga baahan yihiin uguna gurmo si kasto oo aad awoodo adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu haboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay ku suurto gasho anku bilaaba sida hordhaca warkan aan kugu sheegayba golaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta oo dhaqdhaqaaqyo xoogan waday saacadihii la soo dhaafay ayaa shaaciyay inay qabanayaan shirweyne degdeg ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya midowga musharaxiintu waxay sheegeen inay u cadaatay in ay mas'uuliyiinta dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyadu aanay dan ka lahayn qabashada doorasho hufan sida darteedna ay qabanayaan shirweyne wada tashi ah oo degdeg ah war-saxaafadeed ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa u dhignaa golaha midowga musharaxiintu wuxuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta inay dalka ka qabsanto doorasho hufan daahfuran natiijadeedana la isla ogol yahay goluhu waxa uu 30 November 2021 u cadeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabku ay baalmarsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada iyadoo oo doorashadii la sugayay ay isku bedeshay boob qaawan sidoo kale goluhu waxa uu 10 December 2021 soo bandhigay sida lagu sixi karo doorashada wuxuuna ku baaqay in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada golaha waxa uu cadaatay inaysan jirin cid iska xil saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta talaabooyinka lagu saxayo waxa kaloo golaha uu cadaatay in mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dawlad goboleed aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran natiijadeedana la isla ogol yahay si dalka looga badbaadiyo qalalaaso iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni haddaba golaha ayaa sheegay isagoo oo gudanaya xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran inuu u hawlgalayo qabsoomidda shirweyne wada tashi ah oo qaran kaasi oo ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada daneynaya horumarka Soomaaliya sida ururada bulshada rayidka ah odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada aqoonyahanka siyaasiyiinta xubnaha midowga musharaxiinta iyo xubno ku jira dawladda si loo taabageliyo hawshaasi culus waxa uu goluhu magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha oo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan qabanqaabinta shirka iyo sugista amniga shirkaasi waxay u muuqdaan midowga musharaxiintu kuwa si cad u qeexay inay adeegsan doonaan awood ciidan oo ay mar kale dib boorka kaga jafi doonaan ciidankii badbaado qaran ee isaga baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bishii Abriil ee sanadkan xilligaasi oo ay kula dagaalameen qaybaha kale ee ciidanka dawladda ee farmaajo daacad u ah waxa muuqatay in mucaaradka
oo dareemay inaanay doorashada socoto door ku lahayn ay garowsadeen inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ay caasimadda ku gelinayaan qalqal siyaasadeed iyo marxalad kale si ay markaasi u dhisaan waxa ay ugu yeereen golaha sare ee qaranka kaasi oo yeelanaya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxaana sida laga helay warqad hoose oo qeexaysa shuruudaha iyo habraaca loo marayo golahaasi ku qornayd in uu golahaasi u xil saaran yahay xoreynta dalka samata bixintiisa iyo gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurka oo loo qaado afti dadweyne walow calaamad su'aal la gelinayo ujeedo aan taas ahayn oo laga leeyahay golaha haddaba iyadoo ay ku dhawaaqeen midowga musharaxiintu in ay qabanayaan shirweynahaasi degdeg ah ee ay kaga tashanayaan xaaladda dalka oo la sheegay in ujeedadiisa ugu weyn iyo biyadhiciisu uu yahay in lagu dhiso golaha qaran ee yeelanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee wararka soo baxay waxay sheegayaan in gudoomiyihii golaha midowga musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ku qanacsanayn hanaanka ay wax u socdaan oo uu ka soo horjeedo shirkaasi golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ka dhex qarxay khilaaf la xiriira qaabka loo wajahayo sixitaanka qaladaadka doorashooyinka dalka iyadoo xubno kamid ah ay ka soo horjeedaan tallaabooyinka qaar sida aynu helnay ila wareediyo ku dhow golaha ayaa waxa ay soo xigteen in khilaafka uu si gaar ah ugu dhaxeeyo gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee golaha xogta aynu helay ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif uu ka soo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee goluhu ay qorsheynayaan sida shirkii ay ku baaqeen iyo dhisidda golaha sare ee dalka oo la helay dukumeenti la xiriira qaab dhismeedka golahaasi Shariif ayaa waxa kale oo la sheegay inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii ka soo baxay golaha ee ku baaqay in shir degdeg ah la isugu yimaado laguna magacaabo guddi amniga shirka ka shaqeeya iyo mid kale oo ka shaqeyn doona qabanqaabada shirka war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta oo ku aaday xilli xasaasi ah ayaa waxa uu u muuqday mid ay ku cadeeyeen golaha midowga musharaxiintu in ay ka quusteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhowr jeer ay baaq u direen ayna ka dalbadeen in uu saxo hanaanka doorashada joojiyana doorashada ay ku tilmaameen mid boobka ah ee haatan Soomaaliya ka socota waxaase la sheegay in Roble uu sandhig jalaq u siin dhammaan baaqyadii ka yimid dhanka mucaaradka oo uu u muuqdo mid gudanaya waajibaadka saaran kana dhabaynaya hanaanka ay doorashadu u socoto waxaase iminka noqon doonta foolkaana kale oo siyaasadeed haddii ay mucaaradku shir qabtaan in ay iyaga dhexdoodu si kala jabaan tuunka laga qabo inaanu Sheekh Shariif ku qanacsanayn shirka iyo war-saxaafadeedka soo baxay waxaa muujiyay kaaliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur ahna xogayaha maaliyadda ee xisbiga himilo qaran ee uu Sheekh Shariif hogaamiyo war qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ah ayuu ku yiri daryanka siyaasadeed oo darajo lagu doonayo iyo dow kasta oo waqti durugsan lagu doonayo dowladnimada iyo dalka nooga dumaya sida uu hadalka u dhigay xogayaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo inta raaciyay in dalka dawadiisu ay tahay doorasho loo wada dhan yahay oo Soomaaliya ka dhacda Sheekh Shariif ayaa bilihii tagay la rumaysan yahay inuu aad ugu dhawaaday Fahad Yaasiin iyo Filla Soomaaliya iyadoo oo la sheegay inuu yahay qorshaha labaad ama waxa loogu yeeray Plan B ee Fahad iyo Qadar haddii Farmaajo uu rajo wanaagsan ka yeelan waayo in la doorto xubno ka agdhow Filla Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Farmaajo uu wali Shariif u hayo abaal isla markaana rumaysan yahay in hadiiba uusan xilka madaxweynaha dib ugu soo laabanayn in uu noqdo Shariif qofka xafiiska kala wareegaya maadaama aanay isku fiicnayn dhinacyada kale ee mucaaradka siiba Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa kale oo uu Farmaajo diidan yahay in Siciidani uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya taa oo ku qasbaysa hadii uu isagu rajo dib u soo laabasho oo xoogan yeelan waayo in uu Shariifku xafiiska ka bedelo macada sababta uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga cararayo qorshahan hase yeeshee waxa la rumaysan yahay in sababta ugu weyn ay tahay in dhaqaale yari ay ku qasabtay in uu rajo ka raadiyo dhanka Fahad Yaasiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan la ogeyn inuu si cad u qaadici doono shirka ay mucaaradku ku baaqeen waxaase wararku ay sheegayaan in mucaaradka qaybtooda kale ay ka go'an tahay inay dalka geliyaan xaalad kale iyaga oo fulinaya danahooda ku wajahan doorashada
xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay furtay ururada siyaasadda. xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la furay ururada siyaasadda isla markaana siyaasiyiintu wixii iminka ka dambeeya ay u madax bannaan yihiin inay furtaan ururo siyaasadeed. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo gelinkii dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fasaxay furashada ururada siyaasadda ee Somaliland. wasiir Koore oo arrintan ku dhawaaqay wuxuu sheegay in haddii aanay Somaliland noqon dad isku dhaqa sharciga ay noqonayso meel fawdo ah oo aan nidaam iyo kala dambeyn jirin. wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha isaga oo ixtiraamaya sharciga, isaga oo ixtiraamaya doonista dadka, isaga oo fulinaya sharciga iyo dastuurka Somaliland uu aqoonsan yahay inay furan yihiin ururada siyaasadda. xeerka furista ururada siyaasadda oo madaxweyne Biixi muddo dheer ku dhaganaa ayuu ugu dambeyn fasaxay, waxaana wararku ay sheegayaan in furista xeerkan oo dhawaan la sheegay in madaxweynuhu uu ku celiyay golaha wakiilada una cadeeyay inaan xilligan la furi karin ururo siyaasadeed lagu aadiyay xilli uu rajo xumo dareemayo xisbiga hay'adda Somaliland ee kulmiye oo doonaya inuu mucaaradka ku furo mowjado siyaasadeed iyo diiwaangelinta ururo cusub si awoodoodu ay u kala qaybsanto. xilligan waxaa ka jira Somaliland 3 xisbi oo kala ah kulmiye oo hay'adda Somaliland iyo labada xisbi mucaarad ee wadani iyo ucid. ku dhawaaqista furashada ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ku soo beegmatay xilli muddaxileedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka harsan tahay muddo 11 bilood ah, isla markaana xisbiyada mucaaradku ay isku diyaarinayaan doorashada madaxtooyada oo qorshuhu yahay in la qabto bisha 11aad ee sanadka soo socda ee 2022. haddaba hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ee ah in madaxweyne Biixi uu qalinka ku duugay in la furo ururada siyaasadda oo ay dadku u fasaxan yihiin wixii haatan ka dambeeya ayaa waxaa ka hor yimid oo iska diiday xisbiyada mucaaradka ee ucid iyo wadani oo sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in xilligan la furo ururada siyaasadda maadaama ay sharci darro ku tilmaameen oo xeerkan uu hor yaalo golaha wakiilada ee Somaliland madaxweynuhuna uu ku soo celiyay xaqna uusan u lahayn in uu furo ururada siyaasadda. shir jaraa'id oo ay si wada jir ugu qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gudoomiyaha xisbiga ucid injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayay si wada jir ah ugu sheegeen in aanay soo dhaweynayn aqbalayna oo ay sharci darro tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilligan ku dhawaaqo inay furan yihiin ururada siyaasadda maadaama sida ay sheegeen uu madaxweynuhu baal maray dastuurka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Biixi oo ku fashilmay taladii Somaliland shacabkiina geliyay xaalad adag oo sicir barar iyo dhibaatooyin ah uu doonayo in uu dalka ku furo dhibaatooyin kale taasna aan la aqbali karin. wuxuu Faysal Cali Waraabe sheegay in haddii xisbi dhacayo uu yahay kan uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee kulmiye oo ku fashilmay hogaaminta talada Somaliland iyo isku haynta dadka. waxa kale oo Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Muuse Biixi aanu sharciga sida uu doono ka yeeli karin, sidoo kalena dastuurka haddii uu isagu ku tuntay ay iyagu ilaalinayaan, isaga oo sheegay in ay ka saari doonaan madaxtooyada oo la qaban doono doorashada shacabkuna ay isku tashan doonaan oo ay dooran doonaan shaqsi samata bixin kara Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu intaa ku daray in xisbiyada mucaaradku ay ogol yihiin furashada ururada siyaasadda balse xeerka qaabka loo maray iyo waqtiga lagu beegay ay og yihiin ujeedada laga leeyahay. waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in xeerka furista ururada siyaasadda ay horay ugu gudbiyeen madaxweynaha golihii dhacay ee wakiilada isaguna uu dib u soo celiyay ayna ahayd in golaha cusub ee wakiiladu ay ka doodaan balse aanu madaxweynuhu keligii go'aan iska qaadan karin. dhinaciisa gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay
hogaaminta Somaliland uu isku dayayo inuu qalqalgeliyo siyaasadda iyo amniga Somaliland iyaguna aanay taaki yeeli doonin waxa kaliya ee loo fadhiyo ee uu sugayo xisbiga wadani ayuu sheegay inay tahay u diyaar garowga doorashada madaxtooyada Somaliland oo dhacaysa bisha 11aad ee sanadka dambe ee November ee 2022 xirsi wuxuu sheegay in xisbiyada mucaarad ay u diyaar garoobeen doorashada madaxtooyada oo ay doonayaan in ay ka qayb galaan isla markaana ay dareensan yihiin in waxa haray ay tahay diiwaangelinta dadka aan wali iyagu isdiiwaangelin ee aan ka qayb galin doorashadii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka ee isku sidkanayd si ay uga qayb galaan doorashada madaxtooyada waqtiga ay u baahan tahay in la diiwaangeliyo ururo siyaasadeed oo lagu xaqiijiyo in ay xisbi u gudbi karaan ayuu sheegay inay tahay waqti dheer oo xitaa aan laga gaarin xilligan aan la qaban karin balse ujeedada uu Muuse Biixi ka leeyahay ayuu gudoomiyaha xisbiga wadani ku sheegay inuu isaga yareeyo cadaadiska saaran iyo guuldarrada xisbigiisa soo wajahday si loo kala qaybiyo awoodda xisbiyada oo shacabka loo kala dhantaalo hase yeeshee shacbiga Somaliland ay og yihiin halka ay ku tiirsan yihiin iyo cidda ay u codeynayaan maalinka la gaaro doorashada madaxtooyada Somaliland muranka cusub ee ka dhashay ismaandhaafka furashada ururada siyaasadda ayaa Somaliland gelinaya xiisad cusub oo siyaasadeed madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalinta Khamiista ah u safraya dalka Turkiga kana qayb galaya shir loogu magac daray kulanka Afrika iyo Turkiga ayaa dalbaday in uu la kulmo lalana heshiisiyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta kulanka ay ka qayb galayaan madaxda dalalka Afrikaanka intooda badan ayaa Farmaajo waxa uu ka codsaday dalalka Turkiga iyo Qatar in la heshiisiyo Uhuru Kenyatta iyo dawladdiisa Farmaajo oo walwal ka qaba in dawladda Kenya ay taageero siiso mucaaradka dawladdiisa ka soo horjeeda ayaa doonaya inuu soo afjaro colaadda kala dhaxaysa Kenya wararka rasmiga ah waxay sheegayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu ogol yahay dhankiisa inuu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aad ugu ololeynaya dib ugu soo laabashadiisa kursiga isagoo oo doonaya inuu ku soo baxo doorashada ay mucaaradku boobka ku tilmaameen ee haatan socoto soona saaranaya xubno xildhibaan ah oo u sahli kara in uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay ee laba doorasho oo isku xigta xafiiska ku soo laabta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dareemaya in dalalka dariska ee Kenya ay kamid tahay ay cadaadis ku hayaan oo ay ka soo horjeedaan ku soo laabashadiisa kursiga sida darteedna uu u baahan yahay inuu heshiis la galo wadanka Kenya dawladda Qatar oo xiriir dhow la leh xukuumadda Nairobi ayaa ka shaqeynaysa sidii xiriirka labada dal loo hagaajin lahaa waxaana laga yaabaa inta uu socdo kulanka Afrika iyo Turkiga in is aragga Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta uu sahlo dib u soo celinta xiriirka labada dal oo xumaa waxaana uu cirka isku shareeray cilaaqaadka labada dal oo si xumaaday markii ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ku dhawaaqday in Soomaaliya loo xukmiyay barbiyoodkeeda ay Kenya ku haysatay oo inta badan loo xukumay Soomaaliya marka laga soo tago qayb yar oo dhanka Kenya martay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya in is aragga isaga iyo Uhuru Kenyatta uu uga faa'iideysto arrimo badan iyadoo oo ay soo baxayaan wararka sheegaya in Kenya ay ku jirto xulufada Imaaraadka ee ka soo horjeeda in Farmaajo mar kale dib loo doorto dhaqaale iyo maskaxba ku bixinayana sidii xafiiska looga raacdayn lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hase yeeshee kulankooda ayaa waxa uu noqon doonaa mid arrimo badan lagu lafaguro waxaana dalabka Farmaajo ee ah in Uhuru la heshiisiyo uu muujinaya qatarta uu Farmaajo ka dareemayo dhinaca Kenya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab ayaa shaqo joojin lagu sameeyay sida ay sheegeen xubnaha guddiga fulinta xiriirka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho Yuusuf Muxyidiin Axmed oo ah xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdiqani Saciid Carab lagu soo eedeeyay 5 qodob oo kala ah kow ku xadgudubka awoodaha gudoomiyaha kuwaasi oo carqalad ku ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta labo inuu meel uga dhacay qodob ka mid ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed isaga oo adeegsaday awoodda iyo faragelinta arrimaha maamulka iyo shaqooyin maalmeedka xiriirka kubadda cagta saddex in uu ku guul daraystay qodobo ka soo baxay shirkii xiriirka ee Agoosto uuna is-hortaag ku sameeyay in la qabto horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed afar in la fuliyo dib u eegista dastuurka xiriirka kubadda cagta oo la go'aamiyay bishii Agoosto ee 2020 shan tuun ku saabsan musuqmaasuq lagu sameeyay
laba mashruuc oo FIFA ay ka fulinaysay Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho iyo Kismaayo kuwaasi oo lagu dhisayo xarumo farsamo. xogayaha ayaa sheegay in iyada oo la eegayo qodobadaasi ay guddiga fulintu cod u qaadeen in shaqada laga joojiyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab ayna bilaabeen baaritaan ay sameynayaan guddi ka kooban 3 xubnood oo uu magacaabay guddiga fulinta. waxaa sidoo kale uu sheegay in guddiga fulintu ay go'aamiyeen in uu xilka gudoomiyaha sii hayo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed علي عبد محمد علي شينو ayaa isna ku eedeeyay Cabdiqani Siciid Carab inuu qalqal geliyay xiriirka kubadda cagta sida uu hadalka u dhigay wuxuuna ballan qaaday in degdeg loo qabanayo horyaalka Soomaaliya. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa kala dhex dhigtay laba maleeshiya beelood oo ku dagaalamay deegaano ka baxsan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad reer guura ah oo ku dagaalamay deegaano galbeedka kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug kuwa nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo gaaray deegaanka ka xandhaale oo ah halka dagaalka ugu culus uu ka dhacay ayaa amniga si rasmi ah ula wareegay waxaana ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo fariisimo ka samaystay wadooyinka soo gala Balanbale ay sheegeen inay aqbali doonin in dagaal beeleed uu halka ka dhaco mar dambe. ciidanka ayaa diyaariyay sidoo kale qorshihii lagu kala rari lahaa laba maleeshiya beelood oo halkaas ku dagaalamay kuwaasi oo ka soo kala jeeda Gurceel iyo Balanbale. muddo 2 maalmood ah dagaalkan ka socday ka xandhaale iyo deegaano kale oo Balanbale galbeedka kaga beegan ayay ku dhinteen dad ka badan 10 ruux iyadoo oo dhaawacna uu intaasi ka badan yahay waxaana mas'uuliyiinta Galmudug ay ku hawlan yihiin nabadeynta iyo isku soo dhaweynta dhinacyada uu dagaalku dhex maray. waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysan Gra TV.